wasiirka wasaaradda isgaarsiinta tiknoolajiyadda Soomaaliland Dr. Cabduuli Cabdilaahi Suufi ayaa hortagay guddida joogtada ee golaha guurta ee Soomaaliland isagoo ka warbixiyay waxqabadka wasaaradda ay qaranka u hayso iyo weliba qorshayaasha u degsan wasaaradda ee dhanka isgaarsiinta. Wasiirka arrimo dhowr ka hadlayna waxa uu yidhi: marka hore waxaan u mahadnaqayaa guddida joogtada ee golaha guurtida oo noo yeedhay annagoo marka horeba jeclayn inaan la wadaagno wasaaradda iyo shaqadeeda iyo wixii noo qabsoomay muddadii aan joogay iyo sidoo kale wixii caqabada iyo hor yaalaan howlo u baahan wax laga qabto. marka mahadnaqa kadib wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyaddu saddex howlood baa haysa qaranka. ta koowaad waa inay horumariso adeegsiga technology-ga, ta labaadna waa inay nidaamso kor joogto, ta kalena waa inay ay kor joogto shirkadaha isgaarsiinta iyo suuqa isgaarsiinta si guud iyo inay bixiso adeegga boosaha. muddadii 4 sano wax yar ka dhimayn joognay waxa noo hirgalay haddaan ku horeeyo dhinaca technology-ga. waxaan kor u qaadnay adeegsiga technology-ga laamaha dawladda anagoo u sameynay wasaaradda iyo hay'adaha madaxa bannaan wax la xiriira ICT-da ama technology-ga oo markii hore aanay jirin. sidoo kale waxaan kor ugu qaadnay adeegsiga ka mid tahay inaan sameynay emailo ay leeyihiin madaxda dawladdu iyo website ay leeyihiin laamaha dawladdu mid waliba gaar u leedahay si astaanta iyo calaamadda qaranku ay uga muuqato meesha. waxaan soo saarnay siyaasadda aan ugu talagalnay siyaasadda maamulka technology-ga laamaha dawladda oo mid waliba ay sheegayso qaabka loo maamulayo technology-ga, hadday tahay xogta, hadday tahay iibsiga qalabka, hadday tahay mashaariicda la xiriira technology-ga iyo hadday tahay isku xidhka iyo laamaha dawladdu si ay uga faa'iideysan lahaayeen technology-ga. wax walba waxay u baahan tahay in lagu maamulo siyaasad. sidoo kale aanu la shaqeynay guddida tacliinta sare oo kala shaqeynay curriculum-ka manhajta technology-ga waddanku noqdo mid suuqa baahida suuqa ka jawaabi karaysa iyo wixii kale guud anagoo sameynay 2 cilmi baadhiseed oo midna ay ka hadlaysay qaabka ilaamaha dawladdu adeegsan technology-ga iyo mid aanu imika wadno gacantoon ku hayno oo iyadana la ogaanayo dugsiyada sare iyo sida ay technology-ga iskuulada dawladdu ay maaragtay u adeegsadaan iyadoo ogtihiin in iskuulada gaarka loo leeyahay iyagoo manhaj kala adeegsanaya ay u isticmaalaan. marka qaybta koowaad oo kor u qaadida waxaan odhan karaa muddadan joognay 3 sano iyo dheeraadka wax badan baan ka qabanay dhinaca technology-ga. xagga isgaarsiinta waxaan soo saarnay ilaa 5 xeer nidaamiye oo aan ku maamulayno isgaarsiinta. waxa ugu horeeya xeer nidaamiye aan u sameynay goobaha isgaarsiinta oo taawarada. in badan bulshadeena waxay ka cabataa taawarada meelo badan baad arkaysaan iyadoo mar walba dadku ay taagan yihiin. dhan kalena waxaa jira baahi ay qabaan shirkadaha isgaarsiintu inay gaarsiiyaan dadka adeeg isgaarsiineed oo hufan. waxay u baahan yihiin marka ay kaabayaashii ay u baahnaayeen inay mar walba ay ballaariyaan si marka murankaas meesha uga baxo. muddaan wadnay ilaa sanad iyo badha 7 waddan baan ka soo qaadnay qaabka loo maamulo taawarada. marka xeer nidaamyahaas aan u sameynay oo sheegaya inta u jirsanayso goobta la degan yahay, hadday tahay maaragtay iskuul ama maaragtay dhakhtar ama masaajid oo meelaha lagu badan yahay isaga laftigiisa inta looga baahan yahay. waxa kale uu sheegaya badqabka taana waxaan raacayno inuu soo iibinay gaari aan ku maamulayno oo ku eegayno signalka iyo awoodda signal ka soo baxaysa taawarka laftigiisa. waxa kale iyadoo aan sameynay xeer nidaamyaha diiwaangelinta simkaadhyada. iminka waxaa jira simkaadhyo aan magacyo aan lagula soo bixin, dadka qaar lagu caayo, wax laga yaabo in lagu furto waxa weeye Facebook account ama lagu samaysto WhatsApp. marka dadka qaarkood lagu maaragtay magac dilo hadhowna qofkii meel loo raacaan jirin. waxa kale iyadana aan sameynay waxyaabaha hantida qaran ee ummaddu leedahay waxaa ka mid ah hirarka ama waxa la yidhaahdo frequency-yada oo shirkaduhu ay adeegsadaan una adeegsadaan bixinta adeegyada isgaarsiinta. marka isna xeer nidaamyaha lagu maamulayo aan u sameynay oo mar walba isna in loo habraaco oo aan hore u jirin. waxa isna jira
shirkad kastoo bixinaysa adeeg isgaarsiin ama technology waxa u baahan tahay inay hesho ruqsadu berigii hore way hal ruqsadun bay shirkaduhu ay ku wada shaqayn jireen imika laakiin waxaan u sameynay inaan kala saarno oo mid walba aan u sameeyno nooc gaar ah oo ay kala leeyihiin awoodo kala duwan ama mid waliba adeegay bixinaysa oo kale ka duwan yahay marka iyadan waxaan ugu talagalnay in lagu nidaamiyo markaasna waxa la dhaxay nidaamyada ruqsadaha iyo adeegyada isgaarsiinta oo isna soo saarnay sanadkii tagay 20 waxa jira inta badan bulshadu way soo cabataa marar far badan waxay ka cabataa shirkadaha waxay ka caawdaan taawarada iyaga kala caawda marka waxaan sameynay habraaca cabashada dadweynaha ee waaxda isgaarsiinta oo isna kaasa oo ugu talagalnay qofka cabanaya ama qaba in ay xaq u lahaanu helin ama lacag aanu adeegyadii helin laga qaaday qaabku u cabanaya inagana u sameynaa habraaca taa waxaan uga jeednaa qofku intuu uu soo istaago media deena waxaanu doono oo dhan oo aanu maaragtay sidoo doono dhigin laakiin oo jiro habraaca dhow lagu la xisaabtan karo shirkadda way qofka meel ka soo hadlay isagoo soo gaadhin wasaaradii ama cabashadiisii soo gaadhin ama aan soo gaarsiin iyadoo dhameystiran cid waxba kama qaban karto marka qaab loogu talagalay iyaguna aan sameynay ilaa waxa jira iyaguna 7 xeer nidaamyo kale noo yaalo ugu talagalay inaanu ku maamulno oo ugu horeyso xuquuqda macaamiisha waxa la yiraahdaa customer rights oo shirkadaha iyo macaamiisha waxa u dhaxeeya isna noo yaal intaas oo dhan waxaan uga jeednay in la hagaajiyo ama kor loo qaado adeeg iyo maaragtay iyo tayada adeegga bixiyaan shirkadaha isgaarsiintu waxa inta dheer oo shirkadaha badan marar badan aan kala shaqeynay inay kor u qaadaan tayada adeegga suuq xorriyad ku soconaa doorka dawladda wasaaradda oo iyada matalisa dawladda si guudna waa inay nidaamsan oo malaha dawladdu isgaarsiin ay gaar u leedahay iyo kor loo qaado tartanka kulay caqabadaha badan baa jira oo ay kamid tahay miisaaniyadda xadidan aqoon shaqaalaha kooban laakiin haddana waxa isleenahay inta aad joogteen waa markii koowaad xeerka isgaarsiinta laga sameeyo xeer nidaamyaal lagu maamulayo suuqa isgaarsiinta dhinaca kale adeegga boosaha muddadii aan joognay waxaan sameynay laamaha dawladda ee caasimadda inaan u kala qaadno dhammaan adeegga booska oo dhan maalintii wax laga yaabo bishii inaan ilaa 2,000 warqadood wax ku dhow aan u kala qaadno ta goboladaan marka iyaduna bilownay anagoo adeegsanayna shirkadaha gaarka ah maadaama aan hayn qalabkii lagu gaarsiinayay waxaan la yeelanay dhowr wadan baan la yeelanay xidh boosaha si aynu soo celino iyadoo meel fiican oo marisu yimid xanuunkii COVID-19 deedna waa tii waraaqihii wixii la joojinayo boostihiiba laga wada shakiyay marka waxaan isleenahay insha Allah imka dib aad u bilowdaan wasaaradahan waa 8 waaxood berigi hore 5 bixin jirtay laakiin waa 8 waaxood waxaan ka timid wasaaradii boosaha isgaarsiinta hore iyo commissionkii ICT-da ama technology oo la isku daray taasaan markaa soconay waxaaba kale markaa wasaaraddu ka shaqeyso waxa kamid ah in loo qaado hal abuurka technology-ga inagoo rabnaa in daayirta iyo dhalinyarta reer Soomaaliland ay noqdaan dad leh xirfad ay kula tartamaan adduunka wadogtiino xoolaheennii sidoo hore uma helna suuq beeraha laftigooda iyo wax soo saarku xilliyada roobku ay la filayo ma sugna oo sidii la doonayay uma inaan helin roob dhaqaalaha kale adduunkuna waxay wax badan baa saameeyay anagu wasaaradda xaaminsanahay meesha ay tahay imka in la horumariyo dhaqaale inaga soo gelayo shaqaaleysiina laga helayo dhalinyar fara badan oo imka fadhida suuqyaduna ay ka helayaan fursad in technology-ga lagu tababaro oo haday tahay in software-ka iyo systemyada la horumariyo haddii ay tahay in xirfadaha kale adduunka lagu tartamo isagoo qofku jooga gurigiisa ama magaaladiisa in kor loo qaado sidaawgeed xarun baanu diyaarinay meel dhow furi doono aan u bixinay xarunta hal abuurka Soomaaliland oo ugu talagalnay in dhalinyartu ay ku tababarto tartan baan jiray bishii Ramadaan qabanay oo in kastoo aad koobnaa laakiin haddana waxa ay tartan ugu talagalnay in daayirka lagu dhiirigeliyo intaas waa warbixin kooban wasaaradda wixii su'aaleed weydiinna aad baad ugu mahadsan